aad iyo aad baan idin salaamayaa weydaa mar badan waxaan arkay oo aan daawadaa qof booliisku gacanta ku hayaan oo warbaahinta loo ogolaanayo inay wareystaan qofka gacanta lagu hayo ee dambi ku eedaysan waxa weeyaan ee hadhow maxkamad la geynayo ma jirto sabab walaal sabab kalifaysa in qofka la wareysto qofka haddii uu wixii uu hadhow maxkamadda ka sheegi lahaaba haddii uu imika intuu waramo uu sii cadayo waxa lagu haysto sababta fal dembiyeedka uu ku eedaysan yahay uu sameeyey hadhow maxaa maxkamad loo saarayo markaana waa in xukunka lagu dhawaaqo marka booliisku xaq uma leh qofka inay yidhaahdaan bu wareysta haddaa wanay gabadhii jigjiga ilmaha yar xaday in weliyaashu ay booliiska ka codsadeen inay wareystaan dabadeedna wax allaale iyo wixii ku kalifay ilmaha yar inay qaadatoba ay sheegtayba marka way sheegtay sababta hadhow toolo uun ilmaha gabadhaas ilmaha yar qaadatay waa maxay xukunka ka yaalla qofka ilmo yar afduuba xukunka qodobka ku eedaysanaanaysa muxuu yahay oren xukunkuu diyaarsan yahay qofka markaa maxkamad baa la geynayaa booliisku waa inay qofka ka qoraan waa inay warbaahinta iyagoo ay booliisku xogta siiyaan qofkani ilmaha yar saasuu qaatay waxaanu ku eedaysan yahay maxkamad baa loo gudbinayaa waa sidaa iyo sidaa hase yeeshee qofkii oo maxkamad sugaya maxkamad la geynayo fal dembiyeedka uu ku eedaysnaa ha ka sii waramo waa xuduud weeye booliisku waa inay ilaaliyaan xuquuqda uu leeyahay qofkani qofkan waxbaa ku riixay uu dembigan sameeyey waa dembi fal dembiyeedkan uu ku eedaysan yahay fal dembiyeed xun gabadha ilmaha yar afduubtay markiisa xogtay sheegtay dee ninkeedii oo markii hore lagu yiri waa la dilay markii dambena lacag loo haysay markii dambena lacag deedna sheekadii adugu dee wax tirsanaysay marka xadgudubka ha laga daayo dadka faldembeedka ku eedaysan yaan la waraysan booliiskuna yaanay ogolaan in dadkaa la warayso dadka xuquuqdooda ha ilaaliyaan cabdishakuur maxamed musan ku dhaafaya assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh